waxa maalinkii saddexaad galay shirka wadatashiga qaran ee u dhaxeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka, dowladda dhexe iyo waliba gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxa looga arinsanayaa arrimaha doorashooyinka dalka oo in muddo ah ay ka taagneed murano siyaasadeed oo soo jiitamayay. Dhinacyada ayaa lagu soo waramayaa in ay horumaro ka sameeyeen qodobadii lagu wada hadlay ee quseeyay doorashooyinka dalka. Waxaana la filayaa in gabagabada shirka laga soo saaro war murtiyad ku aadan waxyaabihii lagu heshiiyay. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in shirku uu u soconayo sidii loogu talagalay, isla markaana isfaham laga sameeyay inta badan waxyaabihii laga wada hadlay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa galay maalintii saddexaad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ay ka qayb galayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shir guddoominayay Maxamed Xuseen Rooble. Hadda waxaa runtii hoos loo galay oo laga wada hadlayaa qodobadii doorashada la xiriiray ee la doonayay in xalka laga gaaro. Madaxduna si saraaxad leh ayay uga doodayaan iyadoo marba qodob maaragtay lasoo qaadayo. Haddaba si loo xaqiijiyo in shirku uu guuleysto ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sameeyey in uu wadahadal uu la sameeyo madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo murashaxiinta ay quseysa arrimahan. Waxa uu maanta kula la qaatay guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaash Cabdilaahi oo maaragtay ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kale ee quseeya la rabo heshiiskan in laga guul gaaro. Insha Allah wadahadaladu waa ay sii socon doonaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna waxa uu la tashanayaa cid walba ama saamilada siyaasadda ama qof kasta oo marka uu leeyahay inuu shirka wax ku biirin karo. Insha Allah sida hadda muuqata qodobo badan ayaa maaragtay horumar laga gaaray oo socda oo ay madaxdu had iyo jeer ka hadlayaan. Waxaana la filayaa ugu dambeyntii in madaxdu ay soo gabagabayso oo shirkaas ay ka soo baxaan natiijo wanaagsan, isla markaana Soomaalidu ay ku faraxdo. Waa sii socon doonaa maalinta berri ah shirka, laakiin hadda waxaad moodaa in la joogo xilligii gabagabada. Marka la fiiriyo sida saraaxad leh madaxdu ay isula soo koobayaan qodobadii iyo heshiisyada la gaarayo oo runtii ah kuwa yididiila muujinaya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo la tilmaamay in isfaham uu ku soo dhammaaday. Shirkan ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa natiijo wax ku ool ah iyo in laga heshiiyo qodobada laysku hayo ee ku saleysan arrimaha doorashooyinka dalka. Haddii shirkani uu ku soo dhammaado natiijo wax ku ool ah, dalka waxa uu aadi doonaa doorasho. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.